السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دعوة كانالك أبي فور سامي ما أنتو حارباين عيد لنو ذاقة قابك عادة وحقرس ويا لكارتو انت بضن سؤاش وقو بضن اللي سوي دي واحد عادة أقرس دي ويا شا ان مرك ما أنتو حاشكو دي انا دور تلا إذن سيو انك السوء دور جر كسو هالي عادة وينك يا قابك سيدة في علا دقار لو جوك تي دور جر كسو هالي هذا نو حاج على سمو قال كان انا ان مارك تي ودقو مت أم ذا حبانان عادة دا وحقرس كأنك دقو مرك muuqaalkayga maanta talooyinkaasi ku saabsanaan doonaa horta marka koowaad marka caada wax aqris aa rabto inaa yeelato waa inaad doorataa luuqada maaragta wax ku aqrin karto mise aa wax ku fahanto waxaa laga yaabaa in aad adoo soomaaliga maaragta ku hadla mise soomaaliga bis yaqaana inaa rabto inaa buug ingliish mise buug carabi aa aqriso taas yacni waxay kaa niyad jabinaysaa inaa aqriskaas horoo sii wada sababtoo luuqadaada aqoon markaa wax ku aqrinaysa maanta dhan ereya sharax u raadinaysaa yacni maanta dhan jumladan qaabka udhisantaha ka fikiraysaa waxyaabahaasna inaa buugana xurkiisa qaadata mise inaa akhriskaas ku raaxaysata yacni kaa hor istaagayaan marka koo waa inaad doorataa luuqada wax ku aqri taqaana soomaaliga carabiga luuqad kasta wax ku aqri taqaana dooro luuqadaasna buugaagta ku aqri midda labaad talaabada labaadaa ku siinaya waxay tahay inaad doorato ogaatid mise mawduuca aa jeceshaa waxyaabaha aa xiiseyso kuwaas inaa wax ka aqriso waxaa laga yaabaa inta badan adoo taariikh xiiseyn haddaad tira buug taariikhaha aqrina adoo ka galaya waxbaan aqriya yacni madaxa kugu xanuunaya maadaama haddaad bilow tahay oo marka weliba qof bilaabata wax aan aqriska caada rabto inaad ka dhigatid mawduucyada aan maaragtay ku anfacaynin inaad aqriso ku anfacayn waxaan ka wadaa mawduucyada adigu aadan jeclan inaad aqriso way kugu adkaanaysaa qofku markuu saa'id u noqdo qof u aqriste waqti dheer wax aqrinaya mawduuc kasta inuu wax ka aqriyo way u suurtagalaysaa laakiin marka adig ku cusub tahay waxaa isku daydaa inaad mawduucyadaadii aa xiiseysa aad wax ka aqriso taada saddexaada ku siinaya waxay tahay inaad ku bilowdid aqrinta qoraalada gaagaaban oo mar walba aa qoraal gaaban aragtid inaa aqrisad naftaada ugu tarabiyeyso ugu edbiso inaa qoraalkaas yarka aad aqriso mida kale dadka qaar waxay jecel yihiin inay inta qoraal bilaabaan hore ka dhameeyaan oo buug kasta waxay rabaan inay dhameeyaan marka taas waxaa ku heli kartaa qoraalada gaagaaban maaragtay blogyada maaragtay artikalada gaagaaban kuwaas inaa aqriso si aa u gaartid maaragta aad dhaqsi u dhameysid iskuna maaragta kastoo dhiiranaad ka heshid inaad wax un bilowdo dhameysay tilaabada afaraad qaadi karta mise talada afaraad ku siinaya waxay tahay horta inaa qorsho lahaato qorsho maaragta weyn oo saa'id u weyna ma ahan yacni in maaragtay isku daydid ugu yaraan sanadkii inaa go-aansato intaasoo buug inaa aqriso ugu yaraan bishii inaa go-aansato intaasoo buug inaa aqriso isbuucii inaa go-aansato intaasoo buug inaa aqriso tusaale ahaan bishii waxaaba go-aansataba buug markii lagasoo tago inaa 300 beige aqriso 300 beige hal buugay noqon kartaa laba buugay noqon kartaa 300 saddex buugna way noqon kartaa marka haddaad 300 beige bishiina go-aansato inaa aqriso isbuucii meeqa beige aqri kartaa ayadana isbuucii waa inaa go-aansataa inaa aqrisid adiga 70 beej mase 80 beej inaa aqriso okay maantii meeqa beeji aqri karta maantii 10 beej waxaas inaa aqriso 24 saac oo dhan 10 beej inaa haysato yacni inaa adoo wax un qorsho ah aad samaysato si aad u dareento maaragtay naftaada inaad la xisaabtamayso aa u dareento midkood markaad wax aqrisidana sidaa u dareento inaad tilaabo hore u qaaday oo aad wax samayso tusaale sanadka inaa 40 buug aqrisaa go-aansata marka hal buug aqriso okay waxaa ku hara 39 buug buug kale aqriso waxaa ku hara 38 buug yacni marka qorsho leedahay waxa ay ku saacidaysaa inaad adigu isla xisaabtamaysid markastoo aad tilaabo hore u qaado oo hal buug mase wax un aa akhrisan waxaad dareemay inaa wax un samaysay oo maaragtay hadafkii qayb ka mid aa gaartay marka isku day inaad maaragtay aa qorsho aad samaysato oo maalintii ah yacni mase bishii ah qorsho ah inaad samaysato oo wax aqris ah talada kale ku sii karo aa waxay taasaa u noqotid qof aqriste eh inaan isku daydo mararka qaar inaa internet laan ahaato talada kale ku siinaya waxay taasaa caada aqris u yeelato inaad isku daydo inaa maarata group wax aqris aa la bilowdo dad asxaabtaada oo wax aqriya inaad samaysato oo aad tiraadin iyo buuggaas aa isla bilowna isla dhameyno hay buuggii ma aqrida ma dhameysa yacni inaad dadkaas ayagana buugaagta aad kala hadasho ma aragtay ay aqriyaan iyo meesha ay marayaan inaad kala hadasho oo markaad koox wax isla bilaadaan koox wax isla samaynaysay shan qof aabatiin hadday saddex ka mida tiraa waa dhameeyo adiga iyo kan kale aadna dhameyn waxaa laga
marka dambe inaad ku dhiirato inaad istiraahdo bal adigana dhammay. Weliba waxaan kugula talin lahaa dadkaas aad dooranayso inay noqdaan dad aadna aqoon badan isku lahayn, sababto qofka saaxiibka maanta saaxiibka isku taqaanin waxaa laga yaabaa inaadna ma aragtay saas aadna iskula xisaabtamin, laga yaaba mise saas aadna waxa muhiim usiin. Lakin marka dadka isku cusubtihiin, haddii la yiraa waxaan hala wada aqriyo, waxaa laga yaaba qof kasta inaad istiraahdo meesha iska geeji inaad istiraahdo. Talada kale oo aan ku siinayo sacaada waxa aqris yeelataa waxay tahay inaad mar walba saaxiib ka dhigato dadka inta badan buugaagta ka hadla mise maaragtay buugaagta aqriya. Yacni saaxiib ka dhigata ma ahan inaad saaxiib toos ka dhiganayso social mediahooda follow garay kartaa, meelahay wax ku qorqoraan waxyaabahaasaad maaragtay follow garay kartaa, aad aqrin kartaa waxyaabahay soo dhigaan, buugta ay maaragtay review haday buug ka sameeyaan yacni buugtaasaa fiirsan kartaa, inaad buugta qaar samarigooda mise hadallada laga yar buugta qaar aa aqrisatana faa'iidee ku leeda oo waxaa laga yaaba inay kugu sii xiisa gelisa inaad buuggaas maaragta aad aqriso. Inkastoo dadka qaar yacni buugta badankood ay wax negatifa ay ka qoraan, laakiinse isku daada buug samarigiisa inaad raadisid, dadkaas asxaab la noqotiin, yacni si aad adugu ugu yacni ugu lug lahaato bay-adaas buug aqrinta saa ugu lug lahaato. Talada kale oo si gooni ah ku sii haya waxay tahay qorshe kasta kuu degsanaado, waxay rabta ha kuu degsanaato inaad isku dayda keliya maantii inaad 2 daqiiqo bis aa akhriso, 2 daqiiqo bis inaad wax akhriso. Qorsheyntuu rabaha kuu degsanaado, saacada yartada ha kuu degsanaato 2 daqiiqo maantii wax akhri, 2 daqiiqo haddaad maantaas oo dhan shaqo haysatay ama ha haysan, haddaad maantaas fasaxayaad, haddaad naftaada fasaxdo, waxay rabta ha noqoto 2 daqiiqo bis akhri maadaama aa caada abuurayso. Marka intaasaa maanta jeclaystay inaad idinla wadaago oo ku saabsan qaabka aa caado u samaysan kartid wax akhris, waan hubaa haddaad hababkan raacdid inaa caado wax akhris aad lahaanayso. Midda kale, qofka bilaadanka caado markuu abuurayo juhdi iyo dadaala looga baahanya, juhdi iyo dadaal haddaadna samaynna caadadaas ma yeelanaysid, haddaadan waxaan saas aada u rabinna caado kuuma noqonayso, haddaad laakiin rabto waxaan aada saa'id u rabto caado way kuu noqon kartaa. Marka intaasaan kaga tagaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.